بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب قول الله تعالى ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي wala-in adaqnaahu haddaanu dhadhansiino raxmatan naxariis oo minaa xagganaga ka ahaatay min bacdi daraa'a masadu markuu dhibtaabtay kadib layaquulanna wuxuu odhan haadaa lii kanana iskale. qaala mujaahid wuxuu yidhi isagoo fasiraya aayadda haadaa bicamalii buu odhanaya, camalkaygii baan ku helay wa ana maxquuqun bihi, xaq baan u leeyahay. qaala ibnu cabaas wuxuu yidhi yuriidu min cindii, macnaha anaa xaggayga ka timid waxani waana nicmo rabbi, marka lama rabo taas. ruuxu waxa weeyaan wixii ilaahay siiyey ilaahay inuu u tiiriyaa loo baahan yahay oo dee rabbi baa ku siiyey, rabbi ku shukri, anaa xoog ku keenay ha odhanina. dayb wa qowluhu uu yidhi qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi inamaa uutiituhu waa laysiiyey kan laysiiyey calaa cilmin cilmi oo min cindi ani xaggayga ka ahaaday. qaala qataada wuxuu yidhi isagoo fasiraya aayadda ay calaa cilmin minii biwujuuhil makaasibi, sida wax loo kasbadaan aqaana oo nin ragaan ahay. wa qaala aakharuun qolyaha kalena waxay dhaheen calaa cilmin min allaahi annii ahlun lahu, cilmi ilaahay xaggiisa ka ahaaday alla uu ogaaday inaan ehel u ahay arrintan waan mutaystay. haadaa bimacnaa qowluhu tacaala, mujaahid uu yidhi, mujaahid siduu yidhi weeye uutiituhu calaa sharaf baa laygu siiyey aan leeyahay. wa can abi hurayrata radia allahu canhu, abaa hureyre waxaa laga wariyey annahu samica rasuulallahi, rasuulka ilaahay buu maqlay yaquulu isagoo leh ina 3 saddex nin oo min bani israa'iil reer bani israa'iil ahaa abrasa ku baras laho jidhku cadcadaa, iyo aqraca ku bidaar leh, iyo wa acmaa ku indhala yaa jiray. fa araadallaahu allah wuxuu doonay an yabtaliyahum inuu imtixaano, fa bacata ilayhim wuxuu u diray malakan, malag baa loo diray. fa ataa wuxuu u yimid malagii al abrasa kii baraska lahaa. fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka, war maxaad jeceshahay maxaad jeceshahay adduunka? qaala wuxuu yidhi lownun xasan, jidh wanaagsan, wa jildun xasan, jidh fiican, wayadhabu cani aladii qadarani annaasu bihi, iyo waxaan inay iga tago dadku igu qurunsadeen ee jidhkan bedelan ee cadcad. qaala wuxuu yidhi famasaxahu wuu masaxay, fadahaba canhu qadaruhu, qurinkiibaa ka tegey, fa ucdiya lownan xasanan wa jildan xasanan, jidh wanaagsan baa la siiyey oo qurux badan. qaala wuxuu yidhi fa ayul maali axabu ilayka, maxaad jeceshahay xoolaha? qaala wuxuu yidhi alibilu geel, owil baqaru ama lo. shakun isxaaq baa ka shakiyey, labada mid buu yidhi. fa ucdiya naaqatan, hal baa la siiyey cusharaa oo 10 joogto bilood oo dhalaysa. fa qaala wuxuu yidhi baarakallaahu laka fiiha, allah ku barakay. qaala wuxuu yidhi fa ataa malagii wuxuu u yimid al aqraca kii bidaarta lahaa. fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka, war maxaad jeceshahay? qaala wuxuu yidhi shacaarun xasan, timo wanaagsan, wayadhabu cani aladii qad qadarani annaasu bihi, iyo inuu iga tago waxaan dadku igu qurunsadeen. famasaxu waa masaxay, fadahaba canhu alqadaruhu baa ka tegey, wa ucdiya shacaaran xasanan, timo fiican baa la siiyey. fa qaala wuxuu yidhi ayul maali axabu ilayka, maxaad jeceshahay xoolo? qaala wuxuu yidhi albaqaru, lo, awil ibilu ama geel. fa ucdiya waxaa la siiyey baqaratan xaamila, neef lo ahoo markaa uur leh. qaala wuxuu yidhi baarakallaahu laka, allah ku barakeeya fiiha. fa ata lacmaa kii indhaha la-aa buu u yimid. fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka, maxaad jeceshahay? qaala wuxuu yidhi an yarudallaahu ilaya basarii, inuu ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo fa ubsira bihi annaas, aan dadka ku arko. famasaxahu wuu masaxay, faradallaahu ilayhi basarahu, ilaahay baa u soo celiyey indhihii. qaala wuxuu yidhi fa ayul maali axabu ilayka, maxaad jeceshahay xoolo? qaala wuxuu yidhi alghanamu, adhi. fa ucdiya waxaa la siiyey shaatan, neef adhiya, waalidan oo dhalmo badan. faintaja haadaani, labadaa waa loo dhalay hore, wawallada haadaa kaana waa dhalay. macnaha waxa weeye nin walba xoolihii baa u baltay. fa kaana lihaadaa
waadin min alibili kii hore waxaa u sugnaaday tog geela walihaadaa waadin min albaqari kan kalena tog lo-ah walihaadaa waadin min alqanami kanna tog adhiya qaala wuxuu yihi tuma ataa wuxuu u yimid al abrasa kii baraska lahaa buu u yimid malabgii fii suuratihi isagoo baras leh wa hay-atihi isagoo miskiin ahoo macnaha hay-adii sidii uu ahaayoo kale qaala wuxuu yihi rajulun miskiin nimo min miskiinaan ahay wabnu sabiil safarna waan ahay inqadacad biya alxibaalu saadkii baa iga go-ay fii safari hada safarkan falaa balaaqa lii ila alyowm ilaa billaahi tuma bika meel lama gaadhi kara inuu ilaahay ikaalmeeyo mooyaane iyo adiga inaad waxisiiso asaluka waxaan ku weydiisan biladii ilaahi acdaaka lowna alxasan xasankan jidhkan qurux badan ku siiyey waljild alxasan yaa jidhka wanaagsan walmaala xoolahan bibaceerin neef geela isii ataballaqu bihi fii safari safarkayga aan ku kaalmaysto oo ku gaadho faqaala wuxuu yihi nin oy dhegeyso alxuquuq kathiira buu yidhi wallahi nin xuquuqdu way fara badan tahay buu yidhi faqaala la wuxuu yidhi ka anii acrifuka niyo armaanku garanayaaba alam takun abrasa miyaadan nin baras lahayn oo jidhku cadcad yahay yaqdiruka naasu dadkuna ay ku qurunsadaan oo dadku ku naceen faqiiran faqiira fa acdaaka allaahu ilaahay baa wuxuu ku siiyey almaala xoolaha faqaala wuxuu yidhi inamaa waridtu haada almaala kaabiran can kaabirin buu yidhi war waxa aad sheegi waxba kama jiro yidhi xoolahan ka awow baanu ka soo dhaxalay buu yidhi faqaala wuxuu yidhi in kunta kaadiban haddaad been sheegayso fasayaraka allaahu allaha kaa siiyo ilaa maa kunta sidii hore allah kugu soo celiyo wa ata al aqraca kii bidaarta lahaabuu u yimid fii suurati isagoo bidaar leh faqaala lahu wuxuu ku yidhi midla haadaa sidaasoo kale wuxuu yidhi nio wax yaroon ku gaadho safarkaysii wa radda calayhi wuxuu ku celiyey midla maa radda calayhi haadaa sidii oo kale ugu celiyo wuxuu yidhi nio xoolaha awowyahay baan ka dhaxlay iska tag faqaala wuxuu yidhi in kanta kaadiban haddaad beenala tahay fasayaraka allahu allaha kagu soo celiyo ilaa maa kunta wixii horeed ahayd qaala wuxuu yidhi wa atalacmaa kii indhaha la-a baa loo yimid fii suurati isagoo indhalaa buu ugu yimid faqaala wuxuu yidhi rajulun miskiin nimo miskiin baan ahay wabnu sabiil safarna waan ahay inqadacad biyal xibaalu waxaa iga go-ay saadkii fii safari safarkaygan falaa balaaqa lii meel lama gaadhi karo maanta ilaa billaahi ilaahay inuu ikaalmooye mooyaane tuma bika adiga asaluka waan ku weydiisan biladii ilaahay radda calayka basaraka ilaaha indhaha kuu soo celiyey shaatan hal neefa ataballaqu bihi fii safari safarkaygan aan kaalmaysto faqaala wuxuu yidhi dhegeyso kana markay taxanka ka gudbay faqaala wuxuu yidhi niow qad kuntu acmaa nin indhala' baan ahaa faradda allaahu ilaya basarii ilaahay baa ii soo celiyey indhahaygii fakhud maa shi'ta maanta xoolahayga waxaa doonta ka qaad buu yidhi wadac maa shi'ta waxaa doontana ka tag fa wallaahi baan ku dhaartee laa ajhaduka kuguma dhoweeyey alyowma shay maanta bishayin shay akhadtahu aad qaadatay lilaahi ilaahay darti baana kuugu dhiban buu yidhi faqaala wuxuu yidhi amsik maalaka xoolahaaga iska hayso fa inamaa ubtiliitum inamaa in kale maaha waa ibtiliintum waa laydin imtixaamay faqad radiallaahu canka allah raallib kaa noqda adiga wa sakhada calaa saaxibayka labadaas saaxiibee kuwa kalena imtixaankii bay ku dhaceen oo ilaahay baa u cadhooday akhrajahu xadiidka bukhaari iyo muslim baa soo saaray kolka qisooyinka noocan oo kalea waxaa laga faa'iidaysanayaa xoolaha aynu hayno iyo waxaas inay wada imtixaan yihiin ruuxa waxaa loo baahan yahay inuu ilaahay ka cabsado oo xaqa xoolihiisa ka guto masaakiinta safarka inuu wax ka siiyo inuu dadkiisa ka quudiyo inuu dadka masaakiinta wax ka bixiyo qadiicaturaxim inuuna noqon dadka qaraabada inuu wax ka siiyo xoolaha inuu xalaal ka kasbado fawaa'id fara badan baa ku jirta axaadiidan ruuxa muslimka waxaa looga baahan yahay dhaqanka islaamka inuu raaco ilaahi subxaana wa tacaala haynagu anfaco axaadiidta aan maqalay wallahu aclam sala allah calaa sayidina maxamed